حلي مامولك قبل كبنادر وكل واقعي إنشان إطبان كبشان وحي كدن بيهان لأقولان دون إن مقالادا مقدشو أي كدح شاقيسو موطاعن أهين AEB عياقو آن كاسي وحاسيا بكر الدوان أغاها اللي وضياشا قاديد كاسي قار كمد أخدر ولادا كحيي موطبجاجكا إسكيقك لقوشو دقموين كعاسمادا أيا شاعاك قاضي إن أي سنصورتا قل أهين إن وحكا يرسديد مالين أي إسكو ديوان قليان بجاجلي دا مقدشو maamulka gobolka banaadir oo ka soo baxay amarkan ayay ka dalbadeen in uu kordhiyo muddada si ay janis ugu helaan in ay isdiiwaan galiyaan iyo in ay shaqeystaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka xiyo mootooyinka loo yaqaan bajajka oo ka hadlaya arrinkan sorto waa soo dhawaynaya marka koowaad ah fakar dawladeed waaye waa ku qasbanahay inaan madmadaabo anahay gaadiid shaqeysta oo shacabka u adeega ina awaamirta dawladda horta u hoggaansano taas horta waxa ku qasbanna ma diidi karno laakiin codsi iyo tala soo jeedin baan leena marka anagu codsiga aan sameysan aan hadda codsanayno oo dawladda ku codsanayno gaar ahaan dawladda hoose iyo xamar waxa waaye in waqtigaas xogaa waa nagu yaryahay iska duruufo dhaqaale darro jirta mootooyin waxa jira canshuur lagu leeyahay oo marka hore la rabo canshuurtoodii in la gudo كبعننا ديوان جلنتي مجال هذا اللوجلا مركا وحاجة صرنا إن شني طمن كاس عن نلوع قابين هدي أي دعوة إن تم كلا نلوع بيسو أو تم كلا نلوع قدره بن أدي أدي رجينينا شيء طمن معقول معنا بس كان معاود كده على جروا بس بحاجة جرا أو كريك ولا موتة بس عقود جرا أو أوجس كلا والله يا ولد كان موتينا كلا والله يا والله على يا والله هنا ما كي أو الله شو شيء طمن دور الله dadan doon aqoon mekeenayso walba dilaa cashuurta dad baan baraa laga aleeliya maadin xeer weyn macnaa maalma sheeto maalna shaqeyn maalam shaqeynayso macquul ma naqanayso lacag daa isla mar raatay galay lacag ma haysto dowladdu ma qoreysay lacag aan loo buufnaan oo ma dhahayo lacag laga raba hay hadu xaso jeedi la madalo xarif dadan ay qalaysaa hadu xarif allah ya ee biiran gasalo faraaga ka qaado ala saaso jeedi la waanka dawladda soo saartay nidaamka magaalada in la raaco waa lagu qasban yahay haddii nidaamka macna magaalada aan la raacin wax badan macna isqaal doomaa Soomaa marka nidaamka dawladda inaan raacno oo aan isdiiwaan galno wixii nidaam ee ina ogolaan waa ku qasban insha Allah macallin dawladda amarkeed waa ku qasban oo midii karno waxa maalintanahay waxa la wixii dawladda subax waa ku qasban oo midii karno laakiin waxa cusaynaa macna cashuurta naga leeyay waa cashuurta naga la dhiman gar oo madam ila shee toobar nasta shee toobar shaqay casuurta naga liga soo door bar oo macnaa nalo kala gooy ee mootooyinkan la nidaamiyo macnaa hawti oo ABC macnaa loo sheega sax ay noqoto ee la gacan isgarab yaac iyo kuwo shala shaqaystay adana kuwo kala shaqaysan aan la arkin nidaamkaas saas loo adke oo macnaha inta hadana nala dhibay oo wadaadkii hadana biradu aan la iskii loobin taasan dawladda ku cusnaan tan iyo markii uu soo baxay amarka ku aadan in AEB loo kala qaybiyo kumanaanka mooto ee ka dhax shaqeeya caasimada ayaa tirada isdiiwaan gelisay iyo kuwa aan isdiiwaan gelin waxa aad u badan kuwa aan isdiiwaan gelin ee wali sida caadiga ah uga dhax shaqeysta magaalada Muqdisho xasan kaafi xaji maxamed shabeelle TV Muqdisho